dunidu waxay qarka u saaran tahay inuu ka qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka kaasoo u dhaxeeya dalka Iran iyo Mareykanka. Wax yar ka hor waxaa gacanka Cumaan lagu gubay laba markab oo kuwa xamuulka qaada. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda maraakiibtaasi gubtay, iyadoo warbaahinta waddanka Iran ay ku warramayso in mid ka mid a maraakiibtaasi uu degay. 44 ka mid a shaqaalihii maraakiibtaas ayaa waxaa badbaadiyey oo u daadgureeyey deked ay Iran leedahay ciidamada badda ee dalka Iran. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Mareykanka, gaar ahaan ciidanka ka jooga dalka Baxrayn, waxa ay sheegeen inay heleen codsi uga yimi maraakiibtaas, isla markaana halkaa ay u direen markab kuwa dagaalka ah si uu wax ula qabto maraakiibta halkaas ku gubanaysa. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa yaa ka mas-uul ah gubitaanka maraakiibtaas, maxaa caqabada oo ka dhalan doonta, suurtagalse ma tahay maraakiibta halkaa ku gubanaysa inay sababaan bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Intaana barnaamijka u gedagelin, waa Nikii Shiine Culeyha oo si xushmad leh idinka codsanaya fiidiyowga inaad sii sheer garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, iyo inaad janalka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culey aad subscrib garaysaan, likete iyo commentigana inaad soo badisaan. Aan ku bilaabo warka, saaka hiirti waa beri xilliga magaalada Dubai markay ahayd 7 subaxnimo waxaa ka qarxay gacanka Cumaan laba markab oo kuwa xamuulka qaada ah, oo mid laga leeyahay waddanka Taiwan, midna laga leeyahay dalka Norway, in weerar lagu qaaday maraakiibta. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda weerartay iyo sababta loo weeraray. Maraakiibtaas waxaa lagu soo warramayaa shirkadaha mas-uulka ka ah, siday warbaahinta u sheegeen, in lala eegtay wax loo badinayo qarax miino oo badda ka dhacay. Maraakiibtaasi waa gubanayaan, mid ka midana sida la sheegay waa degay, inkastoo aan weli si rasmi ah shirkaddii lahayd u xaqiijin, haddana waxaa saa ku warramaya warbaahinta waddanka Iran. Maraakiibtaas markii dhibaatadaas soo food saartay waxay la xiriireen ciidamada badda Mareykanka ee fadhigoodu yahay waddanka Baxrayn, kuwaasoo u diray markab dagaal. Dhacdadaas waxay ka dhacday meel u jirta 24 kilomitir xeebaha dalka Iran, isla markaana u jirta 100 kilomitir magaalada Fujairah ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Waddanka Cumaan waxa uu sheegay dhacdadaasi bacdama ay ka dhacday biyaha waddanka Iran inay kala shaqaynayaan dowladda Iran sidii xog dheeriya looga heli lahaa. Arrintani waxay ku soo aaday xilli hogaamiyaha ruuxiga ah ama hogaamiyaha sare ee waddanka Iran, Ayatullah Cali Khumeini, uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Shino Abe, oo dhexdhexaadin doonaya inuu ka dhex sameeyo dalalka Mareykanka iyo Iran. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iran waxa uu sheegay in dhacdadan oo xilli muhiim ah oo ay wada shirayeen ra-iisul wasaaraha Japan iyo hogaamiyaha Iran ay ku soo aaday loo malaynayo inay tahay mid la doonayo in lagu khalkhal geliyo dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Japan. Isla markiiba markii dhacdadaasi dhacday, gacanka Hormuz ay ka dhacday, waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka dunida isagoo kor u kacay 4% gaarina meeshii ugu sarreysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Barmiilka waxaa lagu kala iibsanayaa suuqyada oo uu gaaray $66 halkii uu shalay ka ahaa $60. Marka yaa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya waa la oran karaa laba quwadood midkood baa maraakiibta weerarkooda ka dambeeya. Mid waxa weeye waddanka Iran waa suurtagal, sababtoo ah Iran muddooyin badan waxay ku hanjabaysay inay gacanka xiri doonto. Gacanka waxaa mara 25% ka mid ah shidaalka adduunyadu isticmaasho. Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka shidaalkooda ugu badan oo ay dibadda u dhoofiyaan, khaas ahaan 90% ka mid ah shidaalka uu Sacuudigu dhoofiyo waxa uu maraa gacanka Hormuz. Iran waxay ku hanjabaysay inay gacanka xiri doonto haddii Mareykanku uu ka hor istaago shidaalkeeda inay u dhoofiso dibadda. Dabcan Mareykanku waa ka hor istaagay Iran intii uusan Mareykanku ka bixin sanadii 2018 heshiiskii nukliyeerka. Waxay maalintii dhoofin jirtay shidaal ka badan 2,500,000 oo barmiil, hadda waxay dhoofisaa wax ka yar 1,000,000 oo barmiil, waxaana la filayaa shidaalka ay dhoofisaa dhowrka bilood ee soo socda inuu hoos ugu dhaco 500,000 oo barmiil, maadaama dalalka ugu badan ee shidaalka ka qaata oo ay ka mid yihiin Japan, Shiinaha iyo Hindiya laga yaabo inay u hoggaansamaan cadaadiska Sacuudiga, cadaadiska Mareykanka oo ay dhimaan shidaalka ay Iran ka soo degsadaan ama gebi ahaantiisba ay joojiyaan. Marka Iran oo cadaadis xoog leh u saaran yahay, waxay doonaysaa inay iyaduna qaado tallaabooyin. Waa suurtagal marka sidii ay horey ugu hanjabtay oo ahaa inay gacanka xiri doonto inay iyadu weerarka ka dameysay. Sidoo kale waxaa lagu tuumi karaa weerarkan inay ka dameeyeen dalka Mareykanka ama xulufadooda
oo iyagu raadsanaya sabab ay waddanka Iran u weeraraan ama halkaas maxaa ku raahday doonaya qiiqkii ay ku weerari lahaayeen waddankaas waa suurtagal in ayagu ka dambeeyaan si ay marmarsiyo ugu noqoto weerar ay military oo ay ku qaadaan waddanka Iran labada arimoodba meesha laga ma riixi karo hadda ka hor muddo bil ka hor meel u dhow magaalada Fujairah ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta waxa sidaas si lamida weerar loogu la beegsaday maraakiib shidaal oo ay lahaayeen dalalka Norway iyo Saudiga labadaba markaba halka lagu weeraray Saudigu waa tu shirka degdeg ah ku qabtay magaalada Makka oo ay xataa ka qayb gashay Soomaaliya shirkaas oo isugu yimaadeen wadamada Jaamacadda Carabta ururka Khaliidka iyo wadamada Islaamka shirkaas shirarkaas kala duwanaa waxa si xoog leh loogu cabaareeyay wadanka Iran iyadoo eed lagu eedeeyay inuu isagu ka dambeeyay weerarkii maraakiibta sidoo kale la taliyaha amaanka qaranka Mareykanka madaxweynaha Mareykanka Nicole lagu magacaabo John Bolton waxa uu sheegay inay u badan tahay Iran inay ka dambeysay weerarkii maraakiibtaas dalka Imaaraadkuna waxa uu sheegay in weerarkii maraakiibta ay ka dambeysay dowlad inkasta oo uusan si cad farta ugu fiiqin waddanka Iran marka waxa suurtagal ah waxa weeye in sidii si lamid inta Iran loogu eedeeyo dhacdadan iyada mas'uuliyadda dusha loo saaro oo Mareykanku marka uu sheego inuusan ka fursanayn inuu talaabo military qaado sababtoo ah gacankaas waa gacan istaraatiiji ah Mareykanku hore ayuu u sheegay bacdama dhaqaale isku tirsan yahay oo shidaalka uu ka iibsado waddanka Saudiga ama dalka Imaaraadka intiisa badan halka uu soo maro inuusan aqbali doonin Iran inay shidaalkaasi halkaas aqaladeeso marinbiyoodka muhiimka ah Mareykanka waxa uu furan marka hadii ay arrintan cadaato inay Iran ka dambeysay ama ay ku lug yeelato iyada ku eedeyo laba arrimood midkood baa u furan tan kowaad waxa weeye inuu talaabo military qaado taasina waxay ugu kacaysaa laftigiisa qiimo aad u badan waxayna horseedaysaa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu halkaa ka qarxo Mareykanku xilligan wuxuu wajahayaa go'doomin caalami ah sababtoo ah ma haysto xulufo wadamadii ay saaxiibada ahaayeen midowga Yurub oo horey u taageeri jiray Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay ka mid ahaayeen hadda lama dhacsana qaabka uu wajahayo Iran iyaguna wali waxay ku jiraan heshiiskii lagu xakameynayay barnaamijkeeda nukliyeerka ee ay horey ula galeen sidoo kale wadamadii Aasiya ee ka mid ahaa Japan Korea Koonfureed iyaguna waa ka walaacsan yihiin sida uu Mareykanku wuxuu wado waana tan keentay in ra-iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe uu maanta ku sugan yahay waddanka Iran isagoo halkaas wada hadal kula leh hoggaamiyaha ruuxiga ee dalkaas si uu xaaladda u dejiyo isla markaana ugu qanciyo Iran iyo Mareykanka labadooda dhinacba inay aqbalaan gogol uu Japan u dhigo si xaaladda loo dejiyo hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar uu ku tagay booqasho horaanti bishan waddanka Japan waa aqbalay dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Japan waxaana uu sheegay Mareykanku inuu diyaar u yahay wada hadal haddii dhinaca Iran ay aqbasho inay soo fariisato miiska wada hadallada walow Iran ay marar badan ku celcelisay inaysan aqbali doonin inay wax wada hadal oo gorgortana xilliga kala gasho dalka Mareykanka bacdama heshiisyadii ay hore ula galeen oo waqtiga badan la geliyey oo dunida oo dhan ay qaybta ka ahayd Mareykanku uu si fudud uga baxay marka waxa weeye waa dhici kartaa Mareykanku inuu haddii aan weerari karin waddanka Iran oo uusan hayn xulufo caalami ah sidii hore caado u ahayd markuu weeraray dunida inteeda kale inuu sii kaxisto dalal badan hadba intuu heli karo bacdama uusan dalalka haysan oo go'doomin caalami ah wajahayo oo madaxweyne Donald Trump siyaasadiisa arrimaha dibadda ay ka walaacsan yihiin oo ka biyadiidsan yihiin wadamadii xulufada ahaayeen Mareykanka marka waa ku adkaanaysaa keligii inuu weeraro xulufada keliya oo haystaana waxa weeye wadamada gobolka oo Iran xad kale leh oo ay ka mid yihiin xadka dhinaca badda ah oo ay ka mid yihiin Saudiga iyo Imaaraadka kuwaasina aysan lahayn awood military oo xoog leh oo iyagiiba ay haddii kuwa la daalaa dhacaya dagaalada sukeeya ee waddanka Yemen iyo dagaaladii halka ku qaadeen aysan ka keenin wax guula Mareykanka waxa u furan marka mar haddii ay ku adagtay inuu talaabo military qaado inuu cunaqabateyn waddanka Iran saaro cunaqabateyntii marka Iran cunaqabateyn hadda waxa weeye iyada culays badan ku hayso sababtoo ah Mareykanku hadda ilaa ay hadda Iran wuxuu saaray cunaqabateyntii ugu adkayd buu saaray marka cunaqabateyn dambe oo uu sii saaro Iran wax badan uma dhimeyso Mareykanka cunaqabateynta uu hadda Iran saarayo waa inay noqoto laba midkood tan uu isagu gaar u saaro waxa weeye wax ma soo kordhin karto sababtoo ah hadda ayuu cunaqabateyn xoog leh Iran ku hayaa marka waxay noqonaysaa inuu qaramada midoobay golaha amaanka aado oo golaha amaanku ay soo saaraan cunaqabateyno waddanka Iran la duldhigayo taasna waxaa jooga golaha amaanka wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo aan shaki ku jirin inay codka diidmada qeyxana fiito saari doonaan oo aysan aqbali doonin inay cunaqabateyn golaha amaanku ansixiyo qaraar maxaa ku raaday ka dhana waddanka Iran taas waa mid
maraykanka wuxuu misana u baahnaanaya inuu aado wadamada xulfada ahaayeen sida Japan iyo midowga Yurub iyo midowga Yurub marka ma doonayo in Iran cunqabateen la saaro iyaga waa hadda waxa kala shaqeynayaan Iran sidii ay uga badbaadi lahayd cunqabateenada uu saaray maraykanku waxa ay sameeyeen barnaamij maaliyadeed oo fududeynaya shirkadaha midowga Yurub ama shirkadaha kale ee dunidu inay la ganacsadaan wadanka Iran bacdama nidaamkii maaliyadda ee Mareykanka oo Mareykanku u yahay kan adduunka nidaamka Soomaaliyeed intiisa badan maamula maxaa ku raahday caqabado badan ee Iran kala kulantay oo laga mamnuucay bankiyadeeda inay isticmaalaan nidaamiyada maaliyadda ee Mareykanka marka Mareykanki dhinacii cunqabateyntana ma helayo haday noqoto in talaabo military qaado ma helayo cid gacan ku siisa haday noqoto cunqabateyn dhaqaale inuu saarana waxa weey wadamo gacan ku siiya oo Iran cunqabateyn la saara ma hayo isagina in ku filan wuu saaray wax kale oo haddii cunqabteyn badan oo dheer uu sii saarana meesha ma jirto marka labada cawaaqib xumada Iran waa ka dhaxlaysa meesha laakiin labadii dagaalna waxa weeye waa awooddeeda leedahay waa iska dhici kartaa cunqabteyn Mareykanku waxa weeye cunqabteyn hadaba uu saaray mid kale uu saarana waxba kama aysan bedeli doonto sidoo kale Iran waxay haysataa waxa jira khilaafyo u dhaxaysa Shiinaha iyo Ruushka iyo Mareykanka Shiinaha iyo Ruushku oo labaduba saaxiib dhowla ah Iran waxay khilaaf kala dhaxaya Ruushka Mareykanka iyo waxay isku diidan yihiin xaaladda wadanka Suuriya xaaladda wadanka Ukraine Shiinaha iyo Mareykanka waxay isku diidan yihiin waxa u dhaxaya dagaal dhinaca dhaqaalaha ah oo dhinaca ganacsiga marka labada wadanba Mareykanku kuma guuleysan doono inuu ka dhaadhiciyo in Iran cadaadis kala saaraan ama ugu yaraan hadii uu weerarayo aysan talaabo military siin marka Iran waxay noqonaysaa mid ay u soo gurmadaan hadii dagaal meesha ka dhaco wadamada Shiinaha iyo Ruushka halkaana waxa ka dhici doona dagaalkaasi ma noqon doono mid gobol ee wuxuu noqon doonaa mid caalami ah oo dagaalka saddexaad dunida oo kale to noqdo Soomaaliya oo kale arintan maxaa ka sameynaya dabcan hadii halka dagaal ka qarxo inagu waa kulaalna gacanka maxaa ku raadaa Cumaan gacanka cadan wadamadii bariga dhexe intaba waa kulaalna ganacsigeenu 100% wuxuu ku xiran yahay waxyaabaheenu la soo degno iyo waxyaabaheenu dhoofinaba waxa inoo ka yimaada wadamada bariga dhexe ee Carabta Khaliijka iyo Iran marka hadii halka dagaal ka dhaco Soomaaliya waxay noqonaysaa waxa weeye dhibaato dhinaca dhaqaalaha ka soo fool saaraysa sidoo kale waxaa laga yaabaa in dhulkeena la adeegsado oo Mareykanka iyo Saudiga iyo saldhigga military ay ka dhigtaan taasina ay keento in Iran ay ina soo weerarto oo kaleto waa waxyaabaha iman kara sababtoo hadda Imaaraadku durba waxay saldhig military ku leeyihiin magaalada Berbera oo kale marka waa suurtagal in dhinacii xataa dagaalka waxa weey saameyn ka soo gaarto oo si dadban maartay inaga aynu dhibana ugu noqono shaki kuma jiro laakiin se dhinaca ganacsiga inaynu aad maxaa ku raadahay waxa weey dhibaato inuu ka soo gaarayso walow ganacsiga Soomaalidu uu yahay mid iska yar isla markaana intiisa badanba aan dibadaha aad ugu xirneen haddana waxyaabihii la soo degayay iyo waxyaabihii la dhoofinayay intuba waa haddii halka dagaal ka dhaco waa joogsanayaan waana saameynayaysa arrintaasi marka waxaan leenahay dagaal looma baahna ilaahay waxa weey hakala qaboojiyo wadahaas iyo isla kan jiirine waa ninkii shiinac u leeyahaa musharax shiinac ku reebay oo tan iyo intuu barnaamij ama warkan lamid idin soo diyaarinayo inuu ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.